بسم الله الرحمن الرحيم وحنا كنا نقول السلام يا إن دمان مدرسة مالية ما عايزين نقول مدرسة مساء كل يوم تيار كان يفهم وضع حفري أنا ما عايزين نقول أسبين إن وأنا قاعد في إسرائيل مثلاً وأنا حنا حب كهل عفرو وأنا أحمد محمد وأرشيل وأيوب هارون إبراهيم وعبد الساق عرب إن دمان تيار نفهم وحنا فنانين يا معلم هو يوم خاص مسجد في أيوب هارون كل يوم دمان عليا وين أبدي إسرائيل كان إن وحنا ألكن ما نتقدوا هنا كليب أقصية أمي نود فيها سمعلهم أن مركز أنت على جيم هذا وحمان تركه نقول لك عيفل أدي هذا فرهم تبدي عيب حبض رصاص يدو أي موسم من قارك من العين قارك من سمال لهم وعولوا في الهني لان تسبدون كين ورجم عيد وكحسوس تاني كم زلي راح تدبر نك نوك هنا لي راح على مجم وحي نوك حسوس عدني نوش شيء من أنا جم لف اليوم مسيشون محمد يرى لي راي القبني يحري يعني دوني حمد حسن أبنا مسيشون العيد ولا بتقالون ما بتشوفون ريت كتير waxay sheegay in ay ninka u socdaan halkii dhawaan waxay sheegay in ninka u socdaan een mabaxma qofku geysu gal kara walaal qaban kara waxaan weydiinay sababta ku xulisan iyo warqada ku xulisan dalumsi maxaa warqada ka halsan maxay banaa guud xaqiiqeyn sanay maxaa idinka idin ku siisan lagu markaan dabcayna wada hadlo waxaan lagu bilaabay rasaasta waxaan lagu bilaabay gacanta qoriga dibadiisana la dhacay laad baan la dhacay madaxa la iga garacay ana tiin maana iska celin karo waxaan u daa nagu afarnin baan iyaguna afar bay ahaayeen waxaan ixtiraamayni waa ciidanka iyo diriiska iyo dowladnimada habad la ridayay wax rasaas iyo carruurta deer uu uga dhex ridayaa kullay cid uu siisaa kala dunta laakiin waxaan sheegayaa muwaadiniinta reer Soomaaliland een yaa qof walba sharci waa de ummada waxa wax kale ka shaqeeyay waxaan u soo noqonaa sharciga iyo calanka hadii nimankaas de waxna lagu qaban waayo ma garanayaa oo amniga Soomaaliland iyo nabadgelyada Soomaaliland meel ku dambeyd doonto waxaan la leeyahay qaabka gacsiga yaa loola dhaqmin dadka shicibka ninkaana la soo daayo wuxuu ku raayay in hal shaqo hal cadeeyo waan ka baxay بسم الله الرحمن الرحيم أرتو هذا الكينتي أمي مسنيد بعد عشان بشاري ساو شاري من مرتي أو مزيشنا أو محمد رلا لا أو بعد فعلت كم ده ومرتي نوها هي بنجنا روس سوكاي نمن عيد أنا وأنا احترامي ورساس المرضي وابن رمضان دكتور يو عروه يو د أيش aan adigu nimanka askartahay si ixtiraam leh noolamay dhaqmin ninkaan uma sheegin waxa la waxay ku haystaan ama warqadda sharciyo marka qofka bilaabida dib u gali karaa warqad waarana oo ama dacwada oo daysiteen oo ay dib ugu gana amray u haystaan fasax ay ku soo galaan la miisaan nimankaas maray sheegin yacnii ninkaasi de wixii ku haystaan markaan u daalnaa walaal hadalnaa kumna gaano martinooyey maxaa de meeda warqadii fasaxayd waxa de garan saartay ku xirsan iyo de garan saartay saasta la bilaabay fur de tagal iyo jidid ka de garan saana barab ma ku nay dad wan rasaas bay nugu rudeen de anagu waxaan la fahmin ci dalka aan hubo muwaadin iyo ixtiraam baan leenay sharciyana waxa loo sameystay kala dambayn aan tiisi waxa badan oo lama dhaqmin waxaan markaa farayaa cidii ay qusayso laamaha abiga in arrinkaasi degdega wax looga qabtona lagu soo jawaabo bismi illahi raxmaan raxiim marka hore aad baan isalaamayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed intainta xigta sida ay nimankaasi bay idin sheegeen waxaa nagu dhacay fal ka baxsan sharciga soomaaliland ee waddanka u dugsan waxa lagu sameeyay fal u dhigma midka ay ku gixisada sida looga dhaqmo ah annagoo halkaan iska joogna guriga iska joogna ayaa soomaan wiiga oo soomaan oo ilaahay u soomaan oo aan gelin wax ilaali wax dambiyo aan qalabkayga iyo waddankayga ka galay ayaa ninkaasoo noo martay ahaa annaga uu nala joogay ayaa loo yimid markii aan weydiinay sharciga lagu xidhayay mee iyo maxaa ku xidhisan iyo muxuu ku eedaysan yahay waxa dhacday in annaga gacanta noo qaado in qori la nagu rido in si aad moodaysi aad laba ciidan isku galeen oo kale la noola dhaqmo intaa kadib waxaan leeyahay dadku waxay ku kala awood badan yihiin dadku waxay ku kala dambeeyaan waa sharciga qofna qof kama awood badna haddii sharciga la tuuro marka waxaan leeyahay sharciga ha lagu dhaqmo ninkaana sida ugu dhaqsaha badan ha loo sii daayo waa haddii la doonayo inuu sharciga sii shaqeeyo oo wadanku si caadi ahayd u shaqeeyo oo sharci u shaqeeyo aad iyo aad baan isaaray.
بسم الله الرحمن الرحيم. نقول معلم حضرة التبر. ساك هذا الصومال نلاقوه صدر تي كل جا كل يوم حرها يكل أنساق عرب. ورقد شقي أو لقوه صار كله كل جا متشرين إنه مرتيا هوا لا صقي. هوا لا صقي وحش يوم ما تلقوه كحيني كأمريكا. أنا ما قرر أيوه. نبغى هالسنة وحي إنه هو هنتبين أو إنه هو عاد تقولين أحبط نلاقوه كده نلاقوه قبته. مقرن صحيح تريز يو قريو سكمان علم قرن وين مقرن صحيح وحنا الله لم يجتدي وحنا إلى هذا مقرن يا السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحنا كل السلام يا لمان شعبنا رئيس مال لان وحوي ساكا أنو هبدا أيان ساكا عاي وحنا ساكا عاي guriga iyo fowdo iyo rabshad iyo buuga adduunka niman ciid aan ila dhaxtaagay guriga saasba laga dhaxriday waraaq lagu ma soo gelin amar laan ba guriga lagu soo galay anagu dad shacab ma nihiinay de waxaanay bulshadi fee Soomaali ama yasiidi inda beel kan la laab mo guriga inta la imaado saas la la dhaco dad anaga noo martiye la qaatay waraaq lagu xiray in la siiyo oo taas aan ka timid cheap kooda iyo wakhli imaadin iyaga ka jawaabi doona ta kala sheegaya ma waxay tii sharciigan waxa noo sameeyay kala beeno in fanaaniinta reer Soomaaliya lagu dilo oo lagu dhibaato loo sameeyay mid cabdi ajum nabar oo weyn la gaarsiiyay xal doonayay san lagu sameeyay arsho wal la dilay waxa weey anaga gacan u beena loo qaadin de tirqan kaga baxsanay waxa weeyaan waxaanu baahanay war sifada sharciiga ay gurigeeyay nimankaas inta ku soo galeen alamaga ninka la yiraahdo iyo ninka hormig ee isbaha dibir iyo ninka dibir la yiraahdo riisinka inta guriga ku soo galeen iyo laba kale wateen iyo laba nin oo kale wateen riisinka guriga inta ku soo galeen qof aniga marti ah ay ku qaateen ay wali ba anaga nagu direen guriga dhexdeer rasaas ugu dhileen riisinka anaga aan loo sheego iyalka ninka la geeyay sabab tan anaga garab aad ay isbaha